qoyskan oo degan magaalada Burco isla markaasina ay weheliyaan xubno kamid ah odayaasha uqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyay cadaalad darro ay ka tirsadeen dhulbeereed ay sheegeen inay 1985-kii aabahood Allah u naxariistay Maxamuud Cali Saqade la siiyay waxaana ay baaq dheer u direen wasaaradda cadaaladda Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyagoo ku dheeraaday in wax laga qabto isla markaasina hoos loo eego arinta dhulbeeradkaasi waxaana ay qoyskaasi soo bandhigeen waxyaabaha ay ku cadeynayaan lahaanshaha iyo hantiga dhulkaasi wax weeyaan beertani waxa lahaa Maxamuud Cali Saqad baa lahaa nin dhintay weeye 58-kii bay ku siman tahay anigu ragii wax ku ogaamaynaa 68-kii taksiil aan ahaa waan qaadi jiray wuxuu oran jiray war beerta baan qabanay magaasi oran jiray meeshaan baahlo kugu cunin beertan oo beer u cutama saaciid kala maaha kuwa isasiiyey iyo kuwa loo ansixiyey iyo kuwa la yiri idinka ale been baa loo sheegay run baan idin sheegayaa beertaas cidda loo xukumay been baa loo sheegay cadaalad xum aanu ka cabaninaa cadaaladdii waa la gees maray maxkamaddu waa gees maray dowladda madaxweynaha iyo wasiirka daakhiliga wasiirka cadaaladda mid walba waxaanu leenahay waxaanu leenahay arrinka wax laga qabto waa meel la dhaxlay waa meel agooni leedahay waxaanu leenahay madaxweynaha iyo cadaaladda iyo maxkamadaha waxaanu ku codsanaynaa hawsha in hoos loo eego haddaanu imika toosh qaadanno oo maxkamadaha ifinno oo aanu cadaaladii doondoonno iyaa talool nala yaabi doona waxaanu weyn wasiirka cadaaladda iyo madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa beerta 58-kii la bixiyey ee lala bixiyey saddexda beerooda kale ee mulkeedeedu saddexda kaleba ay ku yaaliin nin aan waxbaba haysan oo markii la weydiiyey war maxaad wax ku doonaysaa yidhi anigu shaqo ma haysee dee waa iga lumeeno weesha weyn iyo ganayo waan iska anuunba iska leh waxaanu dowladda sharaf kale oo wasiirka cadaaladdu iyo madaxweynuhu u bowdheer yihiin waxaanu weydiinay waxaanu ka codsanaynaa bal kelmad qura inay wasaaradda beeraha weydiiso ciddala beerta dowladdu iyo wasiirka cadaaladda waa inay si degdeg ah oo ugu dhaqsaa badan ay wax ka qabtaan haddii laga qaban waayo wixii qawaaci baa halkaa ka yimaada waxaa iskale dowladda unbaa ka mas-uula sharci leh oo ku sinnayd ilaa 58-kii oo maxkamaduhu ay u xukumeen dad aan sharci lahayn waxbana aan ku lahayn oo jaaba jaabaha soo urursaday sidaas ayaanu ka cabanaynaa waxaynu nahay dowlad haddii aan sharcigeenu shaqayn oo ciddii sharci leh aan wixeeda loo fulin ciddii sharci darro ku soconaysana aan la xakamaynin waxaa inaga xumaanaya haykalka dowladnimo ayaa inaga xumaanaya ahna hooyada dhashay agoonta il maxamuud cali sanqaadhe waxaan halkan ka sheegayaa inaan dhul beereed ku leenay gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco dhul beereedkaasoona la siiyey 1985-kii dagaaladii ka dhacay dalka aydhiidkiina aan mulkiyadayda la qaxay islamarkaana iminka aan sidii gacanta ugu hayo waxaa dhacday in 2017-ka dad aanan garanaynin meel ay kaga yimaadeen inay agoonta dhulkoodii ku habsadeen oo ay qabsadeen madaxweynaha Hashim Mureede Soomaaliland moodane gudoomiyaha maxkamadda sare wasiirka cadaaladda wasiirka arrimaha gudaha inay hoos u eegaan waxyaabaha ka dhacaya dalka iyo maxkamadaha cadaalad darrada dadka waxoodii sita xoogaa kaga qaadaya in dad aan waxba haysan waxoodii siinaya cali beertaana ka dhaxlay aabahayo la siiyey 58-kii bacdayn beertaas way noo maxay haytay dhaxlantay maxkamaddii noo dhaxashay ee beertayada noo ogeyd ee waraaqahayaga iyo sharcigayga arkaysa ayaa haddana isku dayeysa in ilaaluush ku qaado oo dad laaluush bixinaya ay siiso inuu maxaa haytay isagoo waraaqahayaga arkay oo guddu u saaray ingiriiska qabtay bacdan intuu ingiriiska ku maqnaa ayay nimankii garsoorayaasha ahaa ee awalba wax ayaga dhacayay ka gaadhsiiyeen nin kastaaba wuxuu labadii leegiye markii nabadii jirto anigoo dhammaan halkan ka caddaynaya inta dhulka nagu haysata oo ku qabsada ilaa 10 beerood in gaadhaysa
عمر بسيدا يوسعين آخر كي بيرت هذا سو قارين لما عشان ثانين أو كشرا كوبا بيرها قبل كتوك دير إن عمر بميدسكو دوبان أو يدون كودا كو بحيان أما أو كفن قريان هذا هو قبل وين دارين كاوي دواتها كتي ماذا أيكم بسكو هيوم دولدو أيضا قفتا هذا أرين كاوي حبك قبل ويدو محمد مطان قبل أح محمد موتو إيريال تي في مجلة برعو.